halqof ayaa habeenimid iyo xal ay deegaanka lagu magacaabo kala jeexay gobolka Saraar ugu geeriyooday abaarta kulul ka jirta gobolka Saraar halkan qof ee geeriyooday ayaa ahaa inaan yar oo 8 jir oo lagu magacaabo Farxiye Maxamed Xuseen taasi oo dhimatay abaarta haraadka diifta iyo gaajada ku habsatay bulshada gobolka Saraar marxumadan yar ayaa waxay ka soo jeeday qoysdan yar oo xoolahoodii kalaafatay abaarta kulul ee ka jirta gobolka Saraar waxaana ugu horeen ba warbaahinta wax xaqiijiyay dhimashada gabadhan yar ee 8 jirka ah oo dhimatay haraadkii silaa qaar ka mid ah qoyskii ay ka soo jeeday oo iyaga qudhoodo la yeelan xaalad caafimaad darro dadku ka dhintay waa Maxamed Xuseen Maxamed Xuseen Cali inanta fanax Maxamed Xuseen iyo reerka inta kalena Saalim ma dadkuna waxa weeye waa la mid oo xanuunkaasoo kale waliba ku dhacay kanuna dee waxa weeye gurida Cali Axmed anaga adeer baan walaalkay waa dhalay isaguna waa ka dadkiisi deegaankiisuna waa taa xaaladda soo dhow waxanta dadkaana waxa ugu xun haraad haraad iyo faclaan ay cunaan xoolaha wax laga cuno la waayo kontoreya lahaa ari kutuma faalay markii hore uu wacnaaba ka bacdana dee wuu xumaado uu baxa waxaa dee ka soo warba ma leh hadeertooda dhowr iyo toban habeen mara islaama habeen oo qaa waxna siiyey mara maxay hetooday hadde roob waa waqti baan taaganna dhowr iyo toban habeen waxa wallaan karsan kaacana baqteena waxay igu kala darin iyo shalo iyo tiraatoona xumaanaan cunuxo naaska ahayn xoolina dee manaa lix bilood wax kala soo baxnay lix bilood haraad iyo baahi iyo lix bilood wax kala soo bixin iyo maraq la-aan maxaan dee ku noolaana markaa dee waxaan u baahanay wax nafaqa leh oo dee wax nala siiyo oo nala soo gurmada wax nala siiyo oo dowladdu dee noo xidhiyo oo naxna naloogeysiiyo hadeertay maka toddobaad la dhowaan bukay anugaa deer xoolo iyaga iyagu xooluhu waa askan iyagu hadal ma leh geesta kale waxaa deegaankaasi gaaray qaar ka mid a guddida abaaraha gobolka Saraar oo horkacaya guddoomiyaha guddida abaaraha gobolka Saraar Khaliif Ismaaciil Salabaan iyo sidowaha wasaaradda dib u dejinta gobolka Saraar Deeq Salabaan Axmed Cilleeye waxaana qoysaskani tabaaraysan gaadhsiiyeen waxoogaa raashin iyo biyaa laga soo ururiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Wadaamago halkan iminka anagu waxaanu u nimi oo gurbadkaygu ahaa reerkii dadkii uu ka baxeen qofka dhintay uu ka baxay oo soo guurta oo dhulku ay degaan ay tahay guban iyo badda markii aanu iyagii sinay eega waanu mari kari weynay waddankii kale iyo dhulkii kale iyo dadkii kale wixii joogayna waxay noqdeen wax aan ka sii liita iyo wax la mida ninkii islaamow waa dadkaa loo soo gurmo dadka waxaa la soo taro wixii lagu dhaamo dadkan imika halka aanu ugu nool biyahan aanu booyadan aan halka soo taagnay imikay taagan waxaanu ka soo ururay Wadaamago waa bilaash gaadhigu shidaalka aanu ku soo shubnay nin kale hina gaadhiga ku tabaruca waxaa halka yaalla galaamo raashina waanu ka soo ururay Wadaamago halkaa waxaan baaq uga dareynaa wasaaradda dib u dejinta ayaan baaq u dareynaa in dadka iyo dadkii shay loo tagay ee Butaweyne ee soo barakacay iyo dadkii Wadhake waxaas oo dhan in wasaaradda la soo gaadho wax degdeg ah la soo gaadho ayaan halkaa ka codsanaynaa iyo hay'adaha dhammaan iyo guddida abaaraha sare ayaan ka codsanaynaa inay la soo gaadhaan gurmad dadkaasna waa dadkaas dee aad laga waramay ee aad iyo aad u dhibaataysan ee dhibaatadu way xoog tahay joognaa waan ku nugu gurmad kadib markii dadkan ka midii uu baxay xalay ayaan usoo gurmanay waxaan u joognaa kala jeex dadkan kashii kala jeex dadkana waa dad jilicsan oo dadkii abaaro aad iyo aad u naafeeyeen waxaan u keenay biyo iyo raashin waxaan naga soo gurmanay dee gobolka anagoo guddiga abaaraha iyo guddoomiyihii xeenkii ah iyo suduuhii dib u dejinta dee waxaan leenahay dadka na daawanaya ee halka naga arki doona iyo kuwa maqli doona codka iyagaba waddanka wax ka dhacday abaar baahsan xoolihii way baxeen boqolkiiba 80 way baxeen haddana waxaa cabsi xoog leh laga qabaa in dadkan wax dhibaato xoogi gaadho waxaan leenahay ha loo soo gurmado biyo iyo baad wixii lahaya ha loo soo gurmado ganacsatada dadka ilaahay wax siiyey iyo dadka ladan
يددكي واحتاري كرأي سيكستبها هاتي حالت دابارة دا عكرين ايكا تاقن قبلغة برغة سمالي لان ايا هاتن مالا سميشي يقو حميد يدو انت بادن دادك رير قراغة اي حولي كدام مادين هاد دراي بلاوانتاي لما شاد دادك وبح ايا هرات كيه قاشد دران وحان اللو بهان يهين حكومة يا شعب قامها لاسكا قبسدو سيدي اللو بدبادن لها بلشدن ايكو هبشتاي آفادة دراني سلبان المسيديد ورالك فوقان عرق حرطة ستار تي في عينبا.